maxkamadda gobolka Sanaag iyo ciidanka booliska ee gobolka Sanaag ayaa si wada jir ah u burburiyay khamri tiro badan oo ay soo qabteen ciidamada booliska. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag ayaa saxaafadda horteeda ka akhriyay xukunadii kala duwanaa ee ku dhacay eedey sareyaashii lagu soo qabtay khamrigaasi, isagoona bogaadiye ciidamada booliska ee gobolka Sanaag. Khamri tiradiisu gaarayso 100 iyo 27 dhalo oo ay soo qabteen ciidamada booliska. Khamrigaas oo lagu soo qabtay baabuur Land Cruiser ah oo laga soo qabtay tuulada Eeldhaable oo ku dhow magaalada Argaabo ka xigta dhinaca Koonfur Galbeed. Baabuurkaasi waxa saaraa 2 nin oo mid la yiraahdo Faisal Maxamed Cabdi iyo ninka gaari gala oo magaciisa loo oran jiray Faarax Cabdullaahi Saalax. Ninka gaariga leh ee qabrigan gaarigiisa ku siday wuu cararay, fakad buu ku maqan yahay. Ninka koobaad waa Faisal Axmed Cabdiye. Ninkaasi waxaa ku cadaaday inuu cabsanaa sida uu qirtay, hase ahaatee inuu qabrigan ganacsi isagu u watay weya. Maxkamadda uma cadaanin, sidaa daraaddeed waxaanu ku xukunay ninkaasi 1 sano oo xadhiga iyo 2 milyan oo ganaax. Ninka cararay ee gaariga lahaa Faarax Cabdullaahi Saalax baa la yahay, ninkaasi waa fakad. Isaga oo maqan, ninkaasi waxaanu ku xukunay 4 sano oo xadhiga iyo 4 milyan iyo 500 oo kun oo ganaax ah. Gaarigana waxaanu ganaaxnay qiimihiisa gaariga Land Cruiser-ka 5% ayaanu waxa weeyaan ganaaxnay. Xukunkan waxa laalaya waxiiba oo la iibin karaa wax weeyaan ma jiro, uu ka xidhan yahay iibka. Waxa ay maxkamaddu amar ku bixinaysaa in la burburiyo ciidamada booliisku inay jajabiyaan 107 iyo 27 dhalo ee khamriga in la burburiyo oo lagu burburiyay maxkamadda horteeda, ayay maxkamaddu amar ku bixinaysa. Allah subxaanahu wa ta'ala. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay baa mahadle suma ciidanka booliiska, taliyaha qaybta booliiska iyo taliyaha ku-xigeenka iyo taliyaha saldhigga dhexe iyo saraakiishii ciidamada kale ee booliiska. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska, taliyaha laanta CID-da iyo Xasan Cali Xasan oo ka socday xeeralinta gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaan habeen hore oo bisha 17-kii habeenimo ipleso kadiisa kusoo qabanay khamri dhan 177 xabo, labadeeday sano watay, mid wuu naga fakaday, mid waanu qabanay iyo gaarigii. Waxaa ka howlgalay booliska gobolka Sanaag. Waxaanu dadweynaha u sheeganay way ogyihiin waxaan inuu dhib yahay, inay dhibta u heshadaanna maaha, inay mar walba nala soo socotiyaan. Waxaanu halkan ku lagu burburinayaa oo maanta lagu xukumay khamri. Markaa khamriga waxaa lagu soo qabtay magaaladan Argaabo meel ku dhow. Aad iyo aad waxaan loo daba joogay taliyaha qaybta maxkamadaha, wuxuuba waxay aad iyo aad uga caban jireen oo aad loo daba joogay si khamriga gacanta loogu dhigo. Waxaanu halkan ku jajabinaynaa 127 dhalo oo khamriga oo lasoo qabtay habeen hore. Waxaan dadweynaha gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland baa u dirayaa baaq dheer oo aan leeyahay ha laga fogaado daroogada dilaalka ah. Waxaan u fadhiisanay gal dacwadeed khamriga. Khamrigaasoo ah 127 dhalo, 127 dhalo waxaa lagu soo qabtay niman khamrilayaala. Dabadeetana magaalada waxay soo gelinayeen, waxaad aragtaan halka yaalla waa bil Rabadaan. Waxaase rabeen magaalada inay geliyaan, insha allah Ilaahay baa ku guuleeyay ciidanka booliiska oo ugu horreeyo taliyaha qaybta iyo taliyaha ku-xigeenka iyo taliyaha saldhigga dhexe. Marka galdacwadeedka maanta aanu fadhiisanay waa la xukumay labadeeday sane, maxkamadda gobolku way xukuntay. Marka waxaan bulshada u sheegaynaa ka xeerlaalin ahaan in ciddii ay arkaan ama tuhun ka qabaan khamriga sida ama gaariha ku sido ama wax kale ku sido, inay bulshada ka qabtaan oo ciidanka booliiska la soo xiriiraan oo u sheegaan. Waxaanu maxkamadda gobolka uga mahadcelinaynaa iyo xabiiska xeeraalintaba hawshan oo shalay habeen hore ciidanka booliisku ku soo qabteen khamriga tiradiisu dhan tahay 177 dhalo iyo hal gaarigii siday iyo eedaysanihii khamrigaa siday.
waxyeelada uu leeyahay khamriga isbiirtada ah ee hortiina ka aragtaan bulshadii ee dhammaan lagu soo daadgureynayo sidii uu waxyeelayn lahaa bulshada ah mas-uulka ka tiran gobolka ku nool. maxkamaddu isla markiiba waa ay dhegaysatay dacwadda waxayna ka soo saartay xukun waayna sidii wax u dhaceen iyo markii ay ka xukunka dhegaysatayna xukun ayay ka soo saartay maxkamadda oo uga mahadcelinaya xafiiska xeeraalintaba. waxaana ciidanka buluuska iyaga oo hogaaminaya taliyaxyeenka qaybtan uga mahadcelinaya saraakiisha la socotayba dhibaatada kusoo socotay iyo isbiirtada maandooriya ah ee mustaqbalka ubadkeena iyo dadkeena waxyeelada ku ah ee dadka wax magaratada ay ka ganacsanayaan ay qabteen iyagana waa uga mahadcelinaya. ugu dambeyntiina waxaa si wada jira halkaasi loogu burburiyey khamrigii lasoo qabtay. cabdiraxmaan maxamed xidig, bulsho TV, ceerigaabo. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom